dalkoodu sheegayay ee Soomaaliland waxa uu ka qaban karay wax yaala toona maaha waxaan kala waragnaa riyaan baynay dagaalada iyo cadaawada wadeen waraaq qorqoriyay oo maanta de Italkoodu uu intaa ku soo ururay hadii barigii dawladda siyaad barri ay magac Soomaaliya u isticmaashay dawladda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliland ku burburiso oo diyaarada ku duqeyso tangiye ku duqeyso dad ku baabiiso ku qaxiso kuwani min kaan Ital lahaynin intaa imka awoodayaan waxa weeyay dawladda waraaq qorqoran iyo shirkadaha inta ay wadayaan bay dagaalka dhiganayaan waxaan u aragnaa inay haday xitaa diyaarada iyo madaafiix helayaan inay isticmaali lahaayeen oo ay carada iyo xumaanta ku jirtaan bay dadka tusayaan waxaanay xasuusinayaan dhibkii dalka soo maray magac dowladeed lagu geystay dadka reer Soomaaliland laakiin inaad shirkad shaqaysanayso oo ganacsanayso oo waxeeda wadataa tiraahdo wax magacaana ka saar magacaana fuqur waxay tahay waxaan Soomaaliland ka soconaynin iyagana ninka wasiirka ah ee qorayaan waxaan u arkay nin doonaya inuu shirkadaha tensionkooda iyo dareenkooda soo jeediyo isagoo xidhiir ka samaysto un baan u arkayay laakiin xaggeeda wax macna ka samaynaysa iyo wax idin dhegaysanaysa toonuma waayo leverage kuma laha awood kuma laha annaga shirkadahan sheegayaan Soomaaliland ka shaqeeya annaga liisamada siinay iyagu may siinin dhulka ay ku ganacsadaan annaga leh oo dalkayga annaga maamulo marka waxay ka qaban karaan baaba iska yar wasiir marka shirkadaha waxaa loo qabtay waqti kooban oo la yiri ilaa kooda September inay amarkaas ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ay dhaqan geliyaan idinka xaggiina Soomaaliland maxay idinka meel yaalla maxaa talaabo ah wax badan oo ay waqti u qabteen oo Soomaaliland ay waraaq soo qoreen oo waqti u qabteen ba waraaqay xabrun cala waraaq iska noqdeen cidna tixgelinin marka kuwaas unbay la mid tahay waxaan mideynaysaa dadka reer Soomaaliland oo dareenkooda soo jeedinaysaa waxaanay sameynayaan waxay tusaysaa halka ay ka taagan yihiin kuwa Soomaali sheeganay waxay tusaysaa xitaa inay nolol quluwa yihiin nolol quluwa oo in ay ganacsadaan iyo inay shaqaystaan xitaa ay diideen afkana waxay ka leeyihiin waxaanu nahay Soomaali marka inay tallaabo dheer qaadaan oo colaad Soomaali iyo Soomaaliland abuuraan xumaanta ku jirtuun bay tusaysaa laakiin wax waaqica wax ka taraysa maaha shirkadahan aad leedahay maxaad ku tallaabo ka qaadaysaa maxaanu tallaabo ka qaadaynaa miyaga kuba dhaqmi maayaan say ku dhaqmaan shirkada Hargeysa ka jirtee ka shaqaysanaysa Soomaaliland aan Soomaali baa aqoonay hadde waxaan la fariijiyo waxay awood ay ku haystaan ma jirto marka waa sawir dadka reer Soomaaliland mudaynayo xumaantooda dadka tusaya waxay halkan ka qaban karaan mas laakiin wasiir cali shirkadaha la xusay ee la magac dhabay ee amarka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ku qoran ee waa shirkado caalamiya oo Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo dunidaba ka shaqeeya marka haddii amarkaas ay shirkaduhu u hoggaansamaan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga idinka maxay idinka meel yaalla horta marka leedahay shirkado caalami ah marka ay dunida ka shaqeynayaanna warqad xasa shakhsiyeed kagama shaqeystaan waa loo yahay waa business ay dowladda kale la dhiilgareeyo markay Soomaaliland ka shaqeynayaanna liisan iyagoo dowladda Soomaaliya baan jirin maanu liisamadaana u siinay oo warlood xamar ka taliyaan iyo qabqablayaal dagaal baan dowladda haynoo anagu liisamada siinay soo dhaweynay oo kuwa xamar ka shaqeeya hormuud iyo kuwa lamid ka ahna soo dhaweyn kuwa kale Soomaaliland iyo kuwaasuna ay shaqeysan jiraan liisamada siinay marka wax loo hoggaansamayaa ma jiraan suurtagal maaha taa ku daali waxba waqtiga iskaga lumin idinka Soomaaliland ahaan shirkaduhu hadday amarka dhaqan geliyaan oo magaca ay beddelaan maxay tahay talaabada ka qaadaysaan anagu waan u sheegnay xalayna waan ka hadlay shirkada dhaqan gelisa waxa weeyaan Soomaaliland oo dhan dambi ay ka galeen taas qof kasta uu garanayo shirkadaha aad sheegayso oo dhan askar Soomaaliland leedahay booliis baa albaabada taagan xaggu ka yimid ninka xamar jooga magaca Soomaaliland ka saaraan yuu maamula ayagu waan kuu sheegay waxaan kugu yiri nimankaas xumaan iyo cuqdad iyo nacaybun bay abuurayaan wax kale sameyn karayaan ilaa hadda wasiir marka shirkadaha ganacsi ee warqadahan loo diray ee Soomaaliland ka howlgala ma kala hadasheen arintaas oo wax ma iska tiraahdeen anagu shirkadaha waanu isagu nahay cid aqbalaysa iyo cid dhegaysanaysa iyo cid fulin karta toona ma jirto waxay soo qaaday laakiin wasiir waxaad ogtahay dhowaan shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline sidaasoo kale in hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay warqada u dirtay oo sidaasi la mid oo kale ay tilmaamtay in magacaas ay beddelaan shirkadihiina qaybtood ay beddeleen qaybna ay dhaheen waan ku jirnaa marka soo sidaasoo kale ma noqon karayso marka hadda soo saareen wasaaradda ganacsiga taas lifteedu waa badawnimadii adduunyada ugu weyn inay sameeyaan marka aad iminka ku socoto London waxaad airportka lagu qoraa Heathrow Gatwick haddii ugu badato London baa lagu qoraa waa dad aan isku kala soorin magaca Soomaaliya oo ay failed state adduunyada u taqaanay la ordayaan
ايربورك هرجيسه بعد دنيا تطلع كاوا يو كشرت اياتا وعالمية مركا سمالي لان كقرنا واحد كقرت الصومالية دنيا دبا ايربورك هاكو قرن مركا هو تلات لفتة دو بدو نيمو شركة لفتة دو كوا تلعبها قاعدين انا كعلى حساب طبعا